نكاس هلا سيو ريكوردكا ريكوردكا دا كان حمد حقاته معناها ريكوردكا قفكه انه اسحق بقول كان حقاته بعد وان اواد لا سيا نكا اواد وقاتا واي بقول كي ما قال سينايا اواد وان وقاتيري قف وال بعدو ريكورد مارته هذا بلنديور قف قاطه قف او في عن كبده عقته قفكا محالي راه هيسها مغالده قف او شده قف قاطه ادي قف وال بوو اواد كو قاطه موقته نيكا ان سوشيال ميديا هلا سيو محالي راه هذا اواد كي او خو نيكي محالي نيكي اسي افكي سو حق قرته اوكي نيكي وور افكي قرته اواد كي وخ ما ينسينا لهذا ها اواد كاس عيد بحساب دي جفتو تيك توك هلا قاطه اسغه ما فهمت اوكي واسينينا مركا بيرلولا سؤال كلنا بيجي كلا دي كانت تكاد دو حان وحان دقي لها ان ميل ان لغو حيرو يعني حنانة يو واح لو سميه دي ما حد ميل ان لغو حيرو لكن عيلين يو واح لو سميه حالي باين نينا هاد كورو حاليري متغانا نينا هاد كورو حاليري انتو ميل مالمو حبسي وكو حيرو وصوبع مركاسو حو اركي دتكي او سيقل دار ارنق مال مركاسو حيري نيو dadkii dhan wuxuu yiri ma wada waasheen dadkii horta dadkii dhan ma wada waasheen mas dadkii aanay soo gaaro dhaabo faad marka ninka ina meel ku xirtiin in meel lagu xiro dadka ka agdhow dhaqan cilinta iyo sidoo marka loo xishmeeyo iyo sida loo garnaqsado iyo meel ha lagu xiro hal baro ma faad kale dadka dhan ma khlaa haa ta qortaan xubey lagu soo qortay book lagu soo qoray inaga jooji ku dhaa waa soo maxaad hada taranay waxaan ku yiri ma taqaan okay ablaa dadka kaaga go'ay ina baa maxay dad ayteda arsisin afartan xabo oo meesha lagu buuga lagu soo qoreyd noo soo akhrinaysid naga daa ku dhaha hadaladaadu isma saarne okay asaga hadalada waa loo soo qoraa hal su'aal aan rabo inaan weydiiyo berlula tagaa aqbalay su'aashan iska kaftan ciyaalka caafimaad iska caadi ah berlula ku idin karaa walaal aan baa safiican ha safiican abdalla sidee u aragtaa qab ahaantiisa waxa smaxa lagooda abdalla ka faalo hadii uu dhaw ha عبد الله كيف حالك هذه الاولى قابهانتي سمحاتي اورن لهيد عبد الله دانين رغوي فالك لما حال سين لها اوكي نرغنو يحي و ويل في عن انه يحي سكسك انا حط قيمين له لين حشمت بالقايه بمرك حق دوركيس يا خانو اخلاقنا له صح دين في عن حاجة دي تكون في عن جعل المتجرة حاجة جعل كنا نكون في عين سياجة سيجر حاجة جعل كنا نكون في عين برلولة lix bilood baan jooga halka maxaan uga hadli waayo hadalka keenay xalay iyo habeen horoon markii aan anigu ka hadlay arrimahan dayaxyo waxaas intaan soo qaatoon baleeliin magar hadalkana waa ka baxay baabko ah bay horta abti waa wey aanu horta markii hore waxaan magaalada ka maasi sinayso ah tii markii horena waa joogtay markan waa joogaysa cid ku dhinaysa iyo cid ku doonaysa toona ma jirto oo tii markii hore taa aamin midda labaadna abti waa wey maxay ahay tolay horta waxaan magaraas waxa isku haya waa fanaaniin yadda saaba oo magaraas waxaan iska dhaxmulmay oo magaraas ay committee ka xaraaqaya ee maxay tolay abti waxa weey anagu hadii deemaan abti dadal maanta suuqa u baxdo oo deenamay raad waxa ka qadaysan hanadu way ku helaan abti waxa uu ustaan horta ku ku aabaysan abti waa anaga soo qof la garanayaa ku imin hadii dad saaxiib maanta kale ku kuma tii qoriya ku helaan abti oo abti waa ku geystaan marka hore salaamu alaahi soo dhawaada waxaan jeenayaa inaad caafimaad qabtaan waliba adinku caafimaad qabo ana la daawaneysaan muqaaladan hor dhaca waliba aad haddana la daawateen waa hagaag dabcan horto labadaasi nin aad u wada aragtaan midda meel ka qeylinayo iyo waliba gabadha ku dhax jirto waxaan rabnaa inaan dul istaagno oo waliba dhowr qodob aan ka dhahno
طبعاً نين واتقانان نين كلام دع واتقانان جبرنا دع واتقانان هدي أنا كلام قد قالوا مسألين جملة عبد الله روي وأنا كلام واتقانين طبعاً from شيخ تو هدي هذا مستريس طبعاً هدي أنا قصو تقنو نيكاسي نيكا كلام واتقانان هيكل هيكل واقع وكما جنسيتي زي واتقانان سيف واتقانان محات كبرتي وحرام لنا يستجنو حيرك نحن جبرنا بيرلولا واتوما يدنا gabadhan hodan beenula waa gabar aad u taqaanan ayada rabaa inaan dhow qodob ka dhow ku bilaabo hodan beenula dabcan horta waa gabar aad u taqaanan oo waliba ka soo joodo dhankaasi Soomaaliland oo waliba gabar isaaq ah gabadhan waa gabadha atriishada filimka dhan socdo qofka ka ee atriishada marna laadirada ugu jigeeda wadato waa ayada dabcan sababta uu leeyahay wax kala ma ahan halkaan waxa ku falaqeyn waa arrin bulsho ma ahan arrin siyaasad iyo inaan qabaayil wax kala hadlayo dhalinyarta ayaan waxaan farwaa inaan faasiyo arrimahan bulshada maalmahan wax dhax socday muqaalkan iyo muqaalo badan ishaysiga iyo isqabqabsiga ka dhashay Cabdalla Roy iyo ninkan Haykal iyo Harad iyo Berula waa maxay xun ku saabsan yahay anigu soo koobayo oo hadalkii oo kooban rabo inaan halkaan ku soo gudbiyo ayaa wuxuu yahay hoddan ku hormaro gabadha ee beelhodon beelula waa gabadha yaani waxa maanta taagan ee waliba ah in Cabdalla Roy loogu hanjabo in macnaha marna loo hanjabo marna ninkan Haykal ah uu ku calaacalo dhiga dhow qalbiyo laha waa la jajabiyay marna uu leeyahay beelula waxa ay xigsatay Cabdalla Roy marna uu leeyahay saaxiibkay oo hanad saaxiibkiis ahaa inay marna isku dhac ay isku dhaceen darteed arintan xamaasada ka taagan ee islaantan gabadhaan hadda wada joodaan darteed ah hodan hodan beelula waa gabar isaga ah saxo sheegney 2018kii ayay guursatay dabcan laba gabdhood ayay dhashay saa horey macnaha ay yaani xogta ahaan aan ku heyno laba gabdhood ayay waxa soo dhashay ayay hore u soo dhashay oo 2018kii guursatay laba cunug ayay dhashay oo ay dhashay laba cunug ay kala ahaayeen laba gabar labadaas gabdhood ka dhashay dib ninkii waa ay kala tageen 2020kii markii la marayay Cabdalla Roy ay isbartay dabcan 2020kii iyada iyo familkeeda iyo caruurteeda oo labada gabdhood ee ayaa waxay soo aadeen dalxiis Nairobi ah waxaanu waxaan saxaro inaan international ka bixiyo Cabdalla Roy horta say isku barteen gabadhan maxaa isbaray maxay tahay cilaaqada halkaas leeyahay gabadhan ay isku barteen Cabdalla Roy waana kuma harad asaga inaad ka jaahil bixiyaan raba Cabdalla Roy gabadhan oo u timid dalxiis 2020kii oo imaaday Nairobi ayadii labadeed gabdhood iyo waliba wada socdaan hooyadeed ayaa waxa dhacday in ay Cabdalla Roy isku bartaan Nairobi waana sanadkii markuu ahaa 2020kii waxa dhacday markay isbarteen ay arintii ay meesha ninka ku wada kulmeen isla 2020kii Cabdalla Roy gabadhii was la jaan qaadeen kulli dabcan waa hoos ka sii waxba ka dhacday dabcan dhalinyartu ay fahmayaan hoos ka sii wax ka wado waxa dhacday in hoos ka siiri ay gabadhii markay ku laabatay Hargeysa ay u sheegtay Cabdalla Roy inay uur u qaaday warka markuu intaa marayay oo yaani sida xogta aan hore ugu weyn muqaal hore isugu dhinay ay ku dheehan tahaybo Cabdalla Roy gabadhii markay uur u qaaday waxay u sheegtay inay uur u leedahay laakiinse waxa dhacday Cabdalla Roy in uu ka dego Hargeysa inuu ka degay Hargeysa yaasa degay Cabdalla Roy Cabdalla Roy markuu Hargeysa ka degay waxa dhacday in uu dalbaday gabadha in uu doontay sida xeerka lagu yaqaan dhaqanka Soomaalida inuu gabadha reerkooda ka doonto u dhaw gabadha ha lagu daro balse reerka ay gabadha ka soo joodo ayaa waxay dhayn anaga nin laan gaab ah gabadheena kuma dareemo Cabdalla Roy oo wali wal ku tilmaamay qabiil yar oo wali qabaaisha Soomaalida ay dhaado 0.5 ka ah in uu ka dhashay sidaas darteed beeshay isagu waxay dhayn anaga gabadheena kuma dareeno sidaas darteed markuu yaani ay dhahayn kuma dareena gabadhi kadib Haykal ay maxallaye ay isguursadeen waxana ka rabaa waxay isbarteen markaas hadana Haykal waa la soo diiday horta Cabdalla Roy bilow diiday kadib waxaa lagu daray ninkan hadda macnaha ka ee filimka asagana laadinka ka ah ee wali marba barnaamijka soo cusboonaysiinayo ayaa macnaha lagu daray oo Haykal macnaha kulli adabcan amiga isu ku xusan yahay gabadha la Haykal markii lagu daray waxaa lagu daray sanadkii markuu ahaa 2022 gabadhii markii 2022 dhexdeeda la marayay oo ninkii macnaha kulli Haykalkii uu joogan ayaa waxa dhacday in ay gabar ay dhashay hadana oo waliba
magaceeda laakiin hadda aan xusneyn laakiinse in ay gabar u dhashay Cabdalla Roy uurkii ay soo qaaday waxa u dhashay Cabdalla Roy waxaa dhacday marka ayadoo laba gabdhood uu weysatay ayaa gabar ku tabatay saddex gabdhood ayaa u noqotay Cabdalla Roy marka arintii markay meesh maraysay waxaa dhacday in Heykel uu dhaho gabadha ilmahay dhashay aniga dhalay oo macnaha ay ku dheehan tahay in Bernula ilmaha ay dhashay inuu asaga dhalay dabcan sida xogtiisu soo gudbinaybo Cabdalla Roy wuxuu sheegay in ilmaha isaga uu leeyahay oo waliba Hargeysa markuu ka dagay inuu u tagay in uu ilmahaasi darteed oo waliba uu ay ugu ay tiri uu baa ku leeyahay inuu u sheegtay uurkii waliba asaga u dhahay ana uu iska leh inuu guursada u damcay balse ay dhaheen ay gacan bidixeen la gaabatay ee ku daran Heykel Heykel gabadhii markii lagu daray waxaa dhacday gabadhii in wali kalgacayl iyo xubbi u heesay Cabdalla Roy oo ninkan Heykel xoog in lagu daro ahaan ay macnaha ku xusan tahay markii arinta markii meesh maraysay Cabdalla wuxuu sameeyay hoos ka sii kala hadara wuu tahriibay wuu baxay markuu baxay ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay wali ay dabacsan tahay in Bernula ay Cabdalla Roy ka dabalato meel walba soo fadhiistay inay isaga amaanto sheekada markii halkaa maraysay Heykel waxaa dhacday horta arintii muddo ayaa horta la kala maqnaa markay meesha maraysay warka aan isoo gaabiyo waxaa dhacday horta muddo in la kala maqnaa oo waliba Cabdalla Roy uu maqnaa muddo macnaha uu ku dhunsanaa qurbaha uu ku galay taariib Mareykanka balse markuu muddo la aamusay inta laga aamusay waxaa dhacday in xalayto la soo cusboonaysiiyo arintii ku saabsanayd Cabdalla Roy iyo Heykel uu soo cusboonaysiiyo ninkay dhahan Heykel oo waliba Cadnaan Model intuu live soo saaro ee ay Cabdalla Roy uu dhaho arintani maxaa ka jiro maxaa ku saabsan saa muuqaalka intro ku soo aragtay bu Cabdalla Roy wuxuu aaytin la dul fadhiistay ninkay dhahan Heykel oo waliba ku tilmaamay ninka macnaha awalka dhaqan xumada hata in la siiyo nin ku haboon sheekada halkaas markay maraysay Cabdalla iyo Heykel arintoodii waxaa soo cusboonaysiiyay isqabqabsigii dayax dhanbulshe iyo Hargeysa ka dhaxeeya uuna Cabdalla Roy soo taageeray dadan uu shee ay dhahan Hargeysa waxa tahay la gaab adiga meel kuma salaysid Muqdisho ma tid walaa meel ka Hargeysa leedeen arintan waxaad ka tahay waxa waye waxba kama jiraan ayaad ka tahay isqabqabsiga dayax ayaa wuxuu dhaliyaa hadana Cabdalla inuu soo fadhiisto wacaytamo caraatamo sheegada markay markaas maraysay waxaan rajaynayaa soo guraado wiilkii dhan hanad waxaa jirtay in Nairobi markay wada joogeen Heykel iyo Bernula iyo Cabdalla Roy iyo ninkay dhahan markay Nairobi uu joogay ninkan hanad markay dhahan waxaa dhacday in Cabdalla waxa karaa ninkan hanad in macnaha uu garab siiyo ninkan Heykel saaxiibkiisa balse reebtigii oo ah reerkan hadda uu ka dhasho Isaaqa in ay gacan bidixeen oo si kale intay u fahmeen negative side intay ka fahmeen ay dhahan adi maxaa kaa galay reabti waa lagu yahay arintaas inaa ka dhaxbaxda ayaa ku quseyso raggu u hiilinaya ayaa waxaa dhacday in darteed intuu iska ooyo uu dhaho saa muuqaal ku soo aragtaynbo aniga Hargeysa waan ka guurayaa reabtigayna waxa uu baahnay dabcan horta arinta meel xasaasi ayaa maraysaa waxay taagan tahay maanta la joogo harad oo rabo inuu Hargeysa ka tago Cabdalla Roy oo weli soo caytamay oo ku tilmaamay ninkaani dhaqan xun oo weliba aanan wax maamuus la dhaho dhaqanka Soomaalida dad sidii rag ninka rag lagu yaqaanay inuusan weli maartay waxaa wax xeerkan wax ka baranin gabadhii oo weli iyadana leh Heykelow kabta Cabdalla Roy kuma gasheen meel ka fadhiiso ninkaana aan jecel laakiin Heykel uu leeyahay boqol qalbi ayaa laga jabiyey midka koowaad waa Bernula iga xigsatay Cabdalla Roy oo weli xaaskayga ahayd Cabdalla Roy oo isagana mar walba ku soo joodinaya bulshada reer Muqdisho iyagana taageeraya Cabdalla Roy arinta horta waxay taagan tahay hadda Hargeysa faas Muqdisho wali shalay meesha kam yare ay u taagneyd inay difaaceysay reer Hargeysa marna Muqdisho ay leedahay ummadiid King City of Muqdisho ay dayaxdan u shukureen inay hadda wali hadana sidii oo kale hadana arintay taagan tahay muuqaalkan aan ku dheeraaday horta wii xog ka soo kordho halkan ayaan ku wadaagi doonaa muuqaalkan inaan u wadaagto asxaabtaada muuqaalkan muuqaalka hadda ku dhawaa waxaan ku leenahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.